shirka la tashiga dhalinyarada iyo haweenka galmudug ee ku saabsan diyaarinta wax ka beddelka cutubyada 5-9 ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka ayaa maanta ka qabsomay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ah kii labaad oo bulshada lala yeelanayo. Shirka ayaa lagu soo bandhigay soo jeedin kooban oo ku saabsan cutubyada 5-9 ee dastuurka iyo su'aalo khuseeya isla cutubyadan. Sidoo kale, dhalinyarada iyo haweenka galmudug ayaa soo bandhigay intii shirku uu socday aragtiyo iyo talooyin iyo su'aalo ku saabsan cutubyadan 9-5 ee laga doodayo. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Muxuddiin Xaashi Dalmar ayaa sheegay in wadatashigana lafdhabar uu u yahay in la helo ra'yiga reer galmudug, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Runtii wadatashigana wuxuu lafdhabar u yahay in la helo ra'yiga reer galmudug, gaar ahaan maanta kulanka aanu fadhinay ah dhalinyarada iyo haweenka reer Dhuusamareebeed. Oo runtii muhiim u ah inay ra'yigooda ku darsadaan arrimaha dibuusa dastuurka. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo howlkan. Howlkan wuxuu u furan yahay inaad ra'yigiina cabirtaan adinkoo si xor ah uga fakeraya mustaqbalka iyo sida loo qaabayn karo arrimaha uu ka hadlayo qodobka 5-9. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyn idin samayno soo dhawaataan ra'yigiina cabirtaan si maaragtaay adinkoo ka eegaya hannaanka hay-adaha dowladda ay u dhisan yihiin, deynta baarlamaanka, golaha fulinta, hay-adaha garsoorka iyo maaragtaay dhammaan qodobada lagu xusay wadatashigan oo runtii dhammaan hortiina yaalla. Wasiirka wasaaradda dastuurka galmudug Daa'uud Maxamed Maalin ayaa xusay in shirkan uu daba joogo kuwa horey u soo dhacay, sidoo kalena ay dhici doonaan kuwo kale maalmaha soo socda. Shirkan wuxuu daba joogaa shirar hore u soo dhacay iyo kuwa dhici doona maalmaha soo socda oo isugu jiray mid lagula kulmay haweenka, lagula kulmay aqoonyahanka iyo culimada, kuwo lagula kulmi doono bulshada rayidka ah, iyo kuwa midkan hadda maanta aan halkan u fadhino, iyo mid dowladda ah oo madaxda dowladdeenu ay hogaami doonaan haddii Alla idmo, oo ka dhici doono isla caasimada Dhuusamareeb. Ujeeddaduna waxay tahay in reer galmudug ay ka qayb qaataan, taladoodana ku yeeshaan go'aanada masiiriga ah ee dalka Soomaaliya oo ugu horeyso hawshan dib u eegista dastuurka. Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa dhankiisa tilmaamay in cutubyadan muhiim ay yihiin kuwaas oo quseeya hay-adaha dowladda. Sida aan horeba u sheegnay, cutubyadan waa cutubyo muhiim ah oo ku saabsan hay-adihii dowladda dhammaan, haddii ahaan lahaayeen saddexda heer ee dowladeed oo ah kii heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer dowlada hooseba, baarlamaankoodii iyo fulintoodii, dhammaan cutubyadan ayaa looga hadlayaa. Marka runtii dhalinyarada iyo haweenka reer galmudug ee maanta fursadda u helay in ay nagala qayb galaan aragtidooda iyo ku aadan cutubyadaas muhiimka ah iyo su'aalaha horyaalla ee 30-ka ah ee uu soo diyaariyey hay-adahan ka shaqeeya qabyatirka dastuurka ay soo diyaariyeen, inaad runtii si qoto dheer aad u fiirisaan oo aad wixii aragtidiina aad ku biirisaan si nuqulka qabyo qoraalka ama qormahoraadka lasoo saari doono taladiina loogu biiriyo, kadibna maaragtay lasoo saaro nuqul kale oo haddana aad talo ku yeelan doontaan. Senator Cawke oo ah xogeyaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedooyinka laga leeyahay shirarkan ay tahay in la helo talooyinka bulshada reer galmudug. Kulankan oo aan uga gol leenahay inaannu kula tashanno bulshada qeybaheeda kala duwan ee degan galmudug, hadday tahay magaalada xarunta u ah galmudug ee Dhuusamareeb aynu maanta joogno, iyo hadday tahay magaalooyinka kale oo aanu maalmaha soo socoto tegi doono, kulamadaasoo aanu kula tashanayno sida uu sheegay Commissioner Cismaan Xaaji, 5 cutub ee ka bilaabmaysa cutubka 5-9 oo faahfaahin ka bixiyay Cismaan Xaaji. Sidan oo kale ayaa shirarka soo socda lagula kulmi doonaa bulshada qeybaha kale ee ka dhilman, iyadoona shalay ay ka qayb galeen culimo udiinka iyo aqoonyahanada magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.